السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين باخيارتها وذا نقدها ونساي وامنتي أن نقبرتين وربحي نقصو قاري ديق أنا دو سومالي دو دكتو يا عالم كينتي سكلي وركو حاودي كيمرا يا حارو تا تلفزيون كيستار وكولا يا هاي مقالة دهار قيسا وعانا دلسو عسوين دونا هدير ربيد مو أني وحمسة جامع حسين حمسة هو وذا بدا عدوار كيكا كودا ومدون تانا داوضي الوحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyay saraakiib bilada ka soo yeeyay qaaradda Afrika. Gareeqan Cabdirasaaq Ismaaciil oo ka mid ah gareeqaanada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay warqad uu maalintii shalayto soo saaray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland. Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland ayaa ka hadlay go'aankii ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo iyo wadani sidoo kalena waxa uu sheegay in magaalada Booro si diiran loogu soo dhaweyn doono madaxweynaha Soomaaliland oo la filayo in maalinta Birita uu kaga qayb gali doono munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Camuud. Jaamacadda Al-Firfircid ee magaalada Burco ayaa dufcaddii saddexaad u qabatay munaasabad qalinjabin ah. Qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah daawadaya lamaane u dhashay dalka Mareykanka oo dacwad lagu soo oogay. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warbixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan idin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.